gabar ayaa naqas ku haya wiilkanna waa shaqaale uu arkaya wuu imaanaya si uu caawiyo waxay leedahay naqas ayaa boorsadeeda ayuu ku jiraa bahalkii naqaska ee la isku buufinayay wuu ordayaa soo saaro gabadhanna way duubaysaa wax walba meesha ka dhacaya kadib gabadhan bahalkii naqaska ay isticmaalaysaa wuxuu leeyahay waa ficnaanaysaa istaji qoftaa way duubatay gabadhanna wiilkan ayuu mahad celinaysaa maadaama uu caawiyey waxayna leedahay waa mahadsan tahay isna wuxuu leeyahay waa isku leenahay bini'aadamtinimada ayaa sidaasa way farxaysaa waxayna leedahay aad ayaa mahadsan tahay tii muuqaalka dib wuxuu tagaysaa maamulaha meesha waxay dhahaysaa nin ka mid a shaqaalihiina ayaa gabar wuxuu ka xaday alaab fiiri ayuu leeyahay kadib wuu yahabayaa kadib wuxuu dhahayaa hana sheegin fadlan si meeshayada ganacsiga uusan nooga xumaanin kadib waxay ka codsanaysaa ninkan in shaqada laga baaciyo kadib iyadana lacag la siiyo wuxuu leeyahay okay ninkan shaqada waa ka baacinayna adayna wax walba rabto ku siinayna okay waxay leedahay kaliya aniga waa idin caawinayay si ninka tuuga shaqadiina aad uga baacisaan maamulaha wuxuu ku leeyahay okay wuxuu tagay shaqaalaha wuxuu ku leeyahay adigu waxaad tahay tuug qofka ayaa wax ka xaday wuxuu leeyahay what maxaa ka hadlaysaa aniga qofna wax kama xadin wuxuu leeyahay warka badan jooji adiga qof ayaa wax ka xaday wuxuu leeyahay macquul ma ahan aniga waa caawinayay kaliya gabadha markaasaa leeyahay qofta ayaa wax ka xaday caddeynna waa lagu ku hayaa maya buu leeyahay wuu yaaban yahay aniga waxba ma xadin maamulihiis ayuu ka dhaadhicinaya inuusan isaga tuug ahayn oo qof daacad yahay inankeen buu ku dhahay gabadha u tagaynaa gabadha marka ninkan ma taqaan ayaa leeyahay waa qanaa baa ninkan wuu caawiyay anoo xanuunsan boorsadeeda meel iga dhacday waa kaas fiir buu leeyahay wuxuu leeyahay ma jiraan wax alaaba oo kaa maqan boorsadaada bal iska hubi anaga ninkan fiir maxaa ka hadlaysaa ayuu ku dhahaysaa markaas ninkan wuu naxsan yahay kadib waxay dhahaysaa boorsadeedan fiirinaya way fiirinaysaa boorsadeeda kadib waa faaruq afkay tagaysa way naxaysaa aniga way ka maqan yihiin alaabteedii kadib waxay dhahaysaa waxay ka maqan maxaa ka maqan lacag $500 meelaha ku dhow okay wuxuu leeyahay walaal noqo wuu naxaya aniga wax ninkan ma xadin buu taagan yahay aamus baa dhahay okay waxay dhahaysaa aniga waa la xaday ninkan ayaa ka xaday alaabteeda wiilku wuu naxaya qofkii uu caawinayay iyada darteed ayuu aamin la yahay in been laga samaystay wax walba uu sheegaya laakiin lama aaminayo waxa leeyahay waa inaa magdhow bixisaa oo lacagtii gabadha ka xaday adaa laga rabaa lacag jeebkiisa ayuu ka bixinaya wuxuu leeyahay waa taas lacagta shaqadiina waa idinka tegay halka ayuu iska dhigay jaakada ninka maamulahan wuxuu bilaabaya inuu gabadhan raaligelin badan uu siiyo loo naga raali noqo maadaama macaamilkiisa tahay kadib labadii naagood waaba kuwanba show waaba saaxiibo waa tuuga heshiisay arrinkan isla ogaa way faraxsan yihiin inay lacag fiican heleen meeshan ay ka tegayaan askari ayaa soo muuqanaya iyo ninkii maamula ahaa waa laydin hayaa arrintiina waa la fahmay inaad tuuga tihiin wax walbana waa la soconay aad ayuu naxayaan halkan waxaa soo istaagaya wiilkii shaqaalaha meesha ka ahaa waa laydin fahmay ayuu leeyahay tuuga yahay